odayaasha iyo waxgaradka gobolka mudug ayaa farriin kulan iyana u diraya dhinacooda dhinaca koonfureed ee magaalada gaalkacyo waxaana ay ugu baaqayaan inay si degdeg ah isaga saaraan kooxaha sharwadayaasha ay u diidan nabadgelyada iyo deganaashaha koonfurta magaalada gaalkacyo sidoo kalena waxay u sheegeen inaysan shacabka gobolka mudug aysan qaadan doonin in hubka ummadda soomaaliya lagu burburiyo laguna soo weeraro deegaanada puntland ayna diyaar u yihiin dhinacooda haddii nabadda lala garan waayo inay waajib ku tahay difaaca dhulkooda iyo dadkooda waa isla burhaan maxamed cabdi warkan oo gaalkacyo nooga imaanaya odayaasha iyo waxgaradka gobolka mudug ayaa maanta baaq waxay u direen beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya isla markaana waxa ay dowladda federaalka si gooni ah ugu cambaareeyeen inay hurinayso colaadda magaalada gaalkacyo waxayna beesha caalamka uga digeen inay ka digtoonaato kaalmada ay siinayso dowladda soomaaliya ee lagula diriraya puntland waxa ay sheegeen ciidamada ku soo duulay puntland ee huwanta ee ku dagaalamaya magaca galmudug inay yihiin kuwo ku dagaalamaya kaalmada loogu talagalay soomaaliya iyagoo sheegay in magaca lagu helay kaalmada soomaaliya in lagula dagaalamayo puntland isla markaana beesha caalamku ay il gooniyo ku eegto dhaqdhaqaaqa ka socda muqdisho iyo inta u dhaxaysa gaalkacyo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhibaatada gobolka mudug ka jidha waxaa xallin kara dadka degan gobolka mudug baa xallin kara waxaa hadda socda mas-uul waxaa ka ah xasan oo waqtigiisii dhammaaday dagaalka ka socda gaalkacyo in ay ku lug leeyihiin qaramada midoobay iyo ciidanka midowga afrika oo nabad ilaalinta loo keenay sababta aan u sheegaynana waa caddayn ciidankii loo tababaray xoogga dalka soomaaliyeed inuu ka qayb galo waxay ku wadaa diyaaradihii amisom inay soo qaadaan rasaasta iyo ciidanka iyo dhaawacana guraan oo isbitaalada geeyaan xalay baa u dambaysay waad arkayseen dhaawicii la qaaday waa xoogga dalka soomaaliyeed inuu madaxweynihii lahaa sagootiyayay awalna soo diray oo sacuudiga u dhig ee shacabka degan ee walaalaha gobolka mudug aysan ahayn dadka iyagu markaa hurinaya ay yihiin dabku meesha uu ka hurayo oo laga soo walaaqaya ay tahay magaalada muqdisho iyo xasan sheekh maxamuud marlabaadka waxaan leenahay ummadda mudug degan dagaal dani inoo kuma jirto dad walaalaabaynu nahay dad ehele baynu nahay waynu wada hadli jirnay colaadii marka ay magaalada gaalkacyo wax ka dhacaan waxaa la yihi carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan markii xaaladii dhacdo xaaladda dhexdeenaynu ka dhammaysan jirnay odayaasha dhaqankaa dhammayn jirnay dowladda federaalkaah haddii meel kale wax ka dhacaan waxay ka samaynaysay baaq ama wada hadal ilaa iyo hadda lama arag lamana maqal madaxweynaha dowladda federaalkaah hal mar ah ma soo jeedin waxa ka socda gobolka mudug kama hadlin oo ma oran xaaladdaasu waa sidaa waxay caddaynaysaa inuu dagaalka asaga iyo dowladdiisu ay wadaan xasanna soomaaliya dib buu u ceshay 1990kii buu ku ceshay dhibaatuu ku soo siyaadiyey waxaanu leenahay ka joog dibkuu dooran mayna ilaahay ummadda kaa qabay fidmada aad wadid ilaahay adiga kugu koob dib dambena lagu dooran mayo xasanow ummadda ka fariiso 1991 baa ku celisay burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo